baarlamaanka Puntland ayaa maanta doortay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo labadiisa ku xigeen iyadoo doorashadu ay ka dhacday xarunta wakiilada Puntland doorashada oo bilaabatay subaxnimadii hore ayaa mashruuxiin kala duwan soo jeediyeen qorshayaashooda kala duwan xildhibaanada ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada u doortay xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed isagoo helay codad gaaraya 43 cod oo uu kaga guuleystay xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo isna helay 23 cod musharaxa laga guuleystay Cabdijamaal Cismaan ayaa u hambalyeeyay gudoomiyaha cusub aad baan ugu hambalyeynayaa guusha wanaagsan oo Ilaahay ku guuleeyay saaxiibadeena u doorteen inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland waxaan rajaynayaa inuu insha Allah bismillaahi kariim si habsami ah oo wanaagsan oo ballanqaadkiisa ka mid ah uu ku daandihin doono golaha anagu aan kula shaqeyn doono oo aan ballan qaadayno inaan si habsami ah oo wanaagsan oo xeer hoosaadka iyo dastuurka labada waafaqsan aan kula shaqeyn doono insha Allah bismillaahi kariim gudoomiyaha cusub Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa dhankiisa umhad celiyay xildhibaanada doortay kana codsaday in loogu duceeyo mas'uuliyadda culus ee loo doortay kulli way wada doorteen waxba farqiga u dhaxaya ma jiro dhammaantiin waan idin mahad celinayaa waxaan kale u mahad celinayaa tartamayaashii aanu tartamaynay oo sida hufan oo sharafta leh iyaguna muujiyey tartankooda quruxda badan iyo sida hanaayada ay hanayeen iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa anigu insha allahu waa hadafkaygii koowaad oo aan xaqiijiyey weeye dhinaca waxaan ka dareemayaa farxad laakiin dhanka kale waxaan ka dareemayaa culays iyo mas-uuliyad weyn oo i fuushay oo aan sahlanayn waxaan idinka codsanayaa shacabka ay maqlaya meel kastay joogaan iyo inta halkan fadhida oo waliba ay ku jiraan dadkii qabta lahaa ee isimadu ay ka mid yihiin inaad iigu ducaysaan in Ilaahay xilkaa oo iigu fududeeyo aanuna igu ceebaynin dhinaca kale waxaa xildhibaanada ay doorteen labada gudoomiye ku xigeen waxaana ku kala guuleystay gudoomiye ku xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan halka gudoomiye ku xigeenka labaad loo doortay Ismaaciil Maxamed Warsame Maxamed Cabdulqaadir Star TV Garoowe